كسو دوادا وركا تلفزيون كي راديو دولة بنتلان كسو دوادا وركي دنيدا وربطا نبيها اننا وحا كمي madaxweynaha cusub ee dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo kulan looga hadlay amaanka deegaanada Puntland la qaatay taliyaasha ciidamada dhanka kale madaxweynaha cusub ayaa booqday xarunta looga arrimiyo talada Puntland ee Garoow qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland waxaa lagu qabtay munaasabado lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku xigeenka loo doortay Puntland wararka caalamkana waxaa ka mid ah dibadbaxyo lagu taageerayay Cumar Arbashiir oo ka dhacay magaalada Khartoum ee dalka Suudaan. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdutaahir. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka marka hore si qadar yar u xayaysiisa. Gugoo noo soo curtiya hilaa oo gala la ciyaday bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxa aad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso ka soo horjeedka Hotel Chuba ama wixii faahfaahinta dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Taran Oil waa shirkadda ugu weyn ee kana kaanta olyooyinka waxaana idin haysa olyooyinka Fisco iyo Castro olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka petrolka ayaa leh quality aad u sareeya halka olyada Castro loo adu isticmaali karto gaadiidka dieselka ama naftada waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka wixii faahfaahin oo intaas dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda caanaha maamila ubadkaynu dhalaynayo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyo dib u qaato naaska hooyo u dhaama dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kala dhinac taallo naaska hooyo ku dhowo iyaga u dhigmaaye magacooda dhegayso waa caanaha maamalag xafaayadda news living waxaa idiin keenay shaafici pharmaceutical company sidoo kale waxaa uu idiin keenay webkii caruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heersareysa wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiir shaafici pharmaceutical company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan madaxweynaha cusub ee dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa ayaa booqday aqalka looga arrimiyo Puntland ee magaalada Garoow waxaana madaxtooyada ku soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Cabdirsaaq Xasan Faarax madaxweynaha cusub ee dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta madaxtooyada dawladda Puntland ee magaalada Garoow waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay madaxweynihii Puntland ee 5 sano ee la soo dhaafay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayaa kulan ku wada yeeshay qasriga madaxtooyada dawladda Puntland ee magaalada Garoow waxaana kulankaasi ay saxaafaddu ka ahayd dibajoog waxaana kulanka ku weheliyay labada madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jeneraal Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Cami iyo madaxweyne ku-xigeenka shalay la doortay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash kulankaasi kadibna madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay madaxweynaha cusub gaariga madaxweynaha iyadoo intaasi kadibna madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani uu dib ugu laabtay halkii uu ka deganaa magaalada Garoow ee caasimadda Puntland maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inay Garoow ka qabsoonto munaasabadda xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani dhinaca kale madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu maanta kulan la yeeshay saraakiisha amniga Puntland kuwaasi oo looga wada hadlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga geyiga Puntland kadib doorashadii shalay kusoo gabagabowday Garoow madaxweynuhu wuxuu kula dardaramay saraakiisha ciidamada in loo midoobo adkeynta amniga deegaanada Puntland islamarkaasna shacabka Puntland ay midoobaan maadaama la doortay madaxweyne cusub dalkuna uu ka baxay ololihii doorashada Cabdirsaaq Xasan Faarax Puntland TV Garoow waxaan
rabaa inaan abiil amase codsi u jeedinyo dadka reer Puntland ee ku saabsan shalay waxa inoo dhacday doorasho xor oo xalaal ah 8da bisha January 2019 waxaan doonay madaxweyne cusub iyo madaxweyne kuxigeen cusub muddo usbuuc ka hore waxaanu doonay baarlamaan cusub guddoon cusub ee baarlamaan waxaan haysanaa maanta marka waxa weeye dowlad cusub madaxweyne cusub madaxweyne kuxigeen cusub iyo baarlamaan iyo guddoon cusub waxayna u dhacday isbedelkaasi si xor ah oo xalaal ayuu u dhacay waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka reer Puntland in ay dowladooda cusub oo sida farxadda leh wanaagga lagu dhalatay inay u soo dhaweeyaan si wanaagsan in qalbi furan lagu soo dhaweeyo in gacmo furan lagu soo dhaweeyo waxay u baahan yihiin taageeradeenna waxay u baahan yihiin ducadeenna waxay u baahan yihiin isgarabtaageenna u baahan yihiin waxaan idiin sheegayaa Puntland waa mid ma kala laha gobol ma kala laha reer ma kala laha waxa la yidhaahdo deegaan Puntland waa mid inagoo mid ah oo meel u wada jeedna ayaanu gaari karnaa guusheenna iyo horumarkeenna iyo wadajirkeenna ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaan waxaan rabnaa inay ay u qabsadaan hawshoodii sidii ay u wateen oo ah inay ilaaliyaan dalka inay difaacaan xuduudaheenna in ay qaranka u shaqeeyaan askariga Puntland reer maaha qabiil maaha gobol maaha waa askari u dhaartay inuu u dhinto dalkiisa wey difaaca dalkiisa difaaca dadkiisa shaqaalaha dowladda Puntland shaqaale reer maaha shaqaale gobol maaha waa shaqaale Puntland weeye dalka u wada shaqeynaa dhammaantayo waxa la yidhaahdo kala guur ma jiro kala wareeg isbedel dowli ah oo wanaagsan oo si fiican u dhashay ayaa dalkeena ka dhashay saa in loo arkaa rabnaa waxaan rabnaa marka inaanu saas u wada shaqeyno madaxda cusubna lagu soo dhaweeyo kuwii hore u joogayna lagu sii sagootiyo wey aniguna ka madaxweyne ahaan waxaan rabaa in aan si dhow oo mug leh ula shaqeeyo madaxweynaha cusub wixii fikirkayga ah oo wanaagsan aan siiyo wixii talo aan isleeyahay ama waayaalnimo shantii sano aan meeshan ka shaqeynayay aan ka kororsadayna waxaan rabaa si wanaagsan aan ugu biiriyo wada shaqeyno aragtidii wadwii iga baahda dabcan isaga aya madaxweynaha ayaan codsigaas isaga ayuu ku xiran yahay anigu marka advicekayga iyo taladayda joogtada ah waan siinaya waxaan u arko inay tahay dhabada saxda ah inkastoo aan ku kalsoonahay madaxweynuhu inuu ku filan yahay shaqadiisa si wanaagsanna u gudan karo dadkana u hogaamin karo oo aan rajaynayo in saa u doorateen madaxweynuhu waa yahay waana hubaa inuu yahay marka waxaan runaa marka inaan ku celinlaya waxa weeye midni baan u baahannahay wadajir baan u baahannahay unit baan u baahannahay iyo in aad dowladdiinna ku kalsoonaataan si fiican usoo dhaweysaan isbedelkaasna aad siduu yahay aad u aragtaane ciidamada gaar ahaan waxaan rabaa inaan ku adkeeyo in ay u midoobaan difaaca dalka iyo dadkooda ay u dhaarteen shacabka ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee loo doortay xilka madaxtinimada Puntland shanta sano ee soo socota warbixintaas waxaa noo eegaya Jacfar Macalin halkani waa Garoowe caasimadda dowladda Puntland maalin kadib doorashadii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani inta ay shaadu qabato laamiyada magaaladan waxaad ku arkaysaa mashquul badan oo ka muuqda wadooyinka halbowlaha u ah magaaladan caasimadda u ah dowladda Puntland doorashadii shanaad ee madaxtinimada Puntland oo ay magaaladani marti gelisay waxay ahayd mid si weyn looga dareemayay gudaha Puntland isla markaana saameyn ku yeelatay guud ahaan Soomaaliya waxaana madaxweynihii lixaad ee Puntland loo dhaariyay mudane Siciid Cabdullaahi Dani oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka inaan ku dhaqmo diinta Islaamka dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro
shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe oo madaxweynaha cusub soo dhaweeyay waxa ay kula dardaarmeen inuu wax badan ka bedelo arrimaha ay ka mid yihiin amniga, waxbarashada, shaqo la'aanta, sixir bararka iyo caafimaadka. Waxaan idinka fadhinaa oo shacabka Puntland maanta idinka eegaya isbeddelka la naawulayay oo dalya dibadba dadka dhegta ugu taagnay inuu noqdo wixii horena wixii khaldamay inaa saxdaan wixii maanta miradhal oo muhiim oo la taaban karo oo laydinku xusuustana aad waddan ku soo kordhisaan sida inaad marka koowaad maamul waxa uu ku dhaqaaqaa waa awood ciidan ciidanka Puntland maanta noocyadiisa kala duwan waa ogna iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin waddanka amni xumada ka jirana waa ogna oo kala duwan waxaan rabnaa marka koowaad inaad ciidan ka tayaysiisaan inaad ciidan maanta qaran oo lagu naaloon karo oo dibadda iyo gudaha wax ka qaban kara aad samaystaan awooddaa saadhaan qodobka labaad waxaan rabnaa siyaasadda guruucnayd ee burbursanayd hargeysa iyo xamar midna aan ku xirnayn inaad maanta aad siyaasadiin ahaato mid furfuran lana shaqaysa dowladda dhexe waxaan rabnaa dhaqaalaha hoos u dhacay oo meesha ugu xumayd gaaray oo sixir bararka samay iyo ashcaarta xumaatay ee maanta dadkii duruufaha nololeed ay haystaan inay wax ka bedeshaan ma rabna waxaan rabnaa inaad maxkamaddii dastuurka ahayd oo lagu guuldaraysay 20 sano 15 sano inaad ku qabataan waxaan kaloo doonaynaa asxaabtii xisbiyada badnaa inaad samaysaan oo doorashada beeleedka xun infectionka aad naga gudbisaan oo maanta loo gudbo doorasho deegaan oo cod iyo qof ah waxaan rabnaa in hanti dhowrka guud ee magacyaalka uu shaqeeyaan rabnaa oo waddan ka shaqeeyaan rabnaa waxaan rabnaa isla xisaabtan daahfuran dalkeenu ka dhaco oo la isla xisaabtan waxaan rabnaa in golayaashu aysan isku milmin ee kala madax banaan mid walba shaqada ay qabsataan doonayna anagu maanta haddaanu shacabkeena inta haddaanu idinka weyno ogaada dhaartii waa been annaguna maydi dhaafi doono waxaa maalin walba dhaca maalin walba xukuumada iyo mas-uuliyiin dembi dalka iyo dalka galay oo lala xisaabtiro iska taga dhacaya waxaad ogaan doontaa in laydinla xisaabtamay maanta ka bacdi wabillahi towfiiq bismillah bismillahi raxmaan raxiim wabihi nastaciina calaa murdiga wadiin wasala allahu calaa nabiya maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim waxaan leeyahay ummadda reer Puntland meel kasta ay joogtaa hambalyo dal iyo dibad ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo Puntland waa tii dhashay dowladda federaalka soomaaliya hooyadii dalka weeye soomaaliya maanta Puntland labadaa nin ee la doortay aanu labadaba waan aqaanaa aqoon badan baa u leeyahay deni waxaan wada joognay dowladda federaalka muqdisho wada joognay ha jilicsanaada laakiin waa nin wax tara cabdilaa axmed garaash anigu waxaan soo taagnaa isagoo gaashaan la sare isagoo kabtaan laba idoo taabti baan usoo taagnaa 1986 bay waxaan marka qabaa labada nin inay iskala qaybiyaan axmed garaashna nimankan iyo doora halka soo toon xagga oo aydhiyo danina daacishtan iyo waxaan la sheegayo dalka ku daro xukuumadda cusub waxaanu ka rajaynaynaa mid dalka iyo dadka sida roobka wax u doojiyo mid wax u doojisa inay ilaahay ka dhigo oo wax tadha doolarka cirka isku shareeray oo dowladdii ka horreysay cirka ku shareedhay waxaa ka qabteen hadday wax qabanayaan amnigana Puntland labadeeda geesa sugee annagu khaas ahaan beeraley baanu beeraha Puntland lama haya nin la doortay oo madaxweynaha oo yiraaha beeraha lagu nool yahay oo Soomaalida waddanka joogta xoolaha iyo beeraha israaca beerahana si nafac roon waxaanu ka cabanaynaa ceelasha ogaal wax la yidhaahaba kuma hayna nin la doortay oo beer ogba ma hayno beer magaceed ba hayna marka kuwaan mid kuwa wax tara allah nooga dhigo oo beeraha daneeya allahan dani siciid dani in ilaahay nooga dhigo kii beeraha wax tara isaga iyo xukuumadiisa jacfar macalin maxamed Puntland tv shacabka ku nool magaalada boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Puntland iyo ku-xigeenkiisa faahfaahinta warkaas waxaa magaalada boosaaso nooga soo diray maxamed xirsi jabra shacabka ku dhaqan magaalada boosaaso ayaa si aad u soo dhaweeyey hoggaanka cusub ee ay yeelatay Puntland waxaana si guud ay ugu hambalyeeyeen madaxweynaha dowladda Puntland siciid cabdullaahi dani iyo ku-xigeenkiisa axmed cilmi cismaan karaash oo iyagu ka mid ahaa musharaxiin badan oo loolan adag u galay hoggaanka madaxtinimo ee Puntland sannada 2019 wabihi nascina umuuri dunya wadiin maanta halkan waxaa uga hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha cusub siciid cabdullaahi dani waxaan u aragnaa inuu ku habboon yahay
صباحيدا أو صباحينا نقول بالين هاي وحنس لين هاي وحبوك بدليا تلك هرمتنا وسوسيادين يا ميرها دنك سوشيالكا وانك لسان أو وحبر الشدة يين بالكسو تري دنك جناسيا سكدا ووين وكسو شقي وأساس كذا لها دنك سياسة دا هير وسير بكسو جاري فدرال مركب حلين هاي بيعيا بدن بو كدي سينيا سيدا دفتر هل كانوا حلين هاي مدحوني سودو وحن كاسو بينا اسبدل بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو محمد قدوب وحن كان بريو قدر يا مدحوني عبسو يبنت لان دني وحن يا مدحوني سودو إن شاء الله وحن كافلين عبدون مدام عن تهريب في بلن سيدو كانوا وحن كافلين عينا وحكا بدشي مرهن يودنك اللي بدل شخص الشخص بدل إن شاء الله وحن رجينا إنه نقول سيستم بدلة سيعقل هلو وحن مورا واحد في عام هذا هو حن كلنا مدحوني سودو مدام عنه وعي عرقة الحي لانك وحن برشادة سيدو كلا أسون وط نين حلالك هاي دولة بذلك الصومالي إن شاء الله وحنا جينا لوحة صوب برتيب اسمدري لنا التمام سلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الله يرضى عليكم ما هذا الفرح وحنا شو قال مقالة البصاصة رجل البصاصة كم ذا هاي ماذا وين حاس البصاصة وين هنا هدي له هيدا هذا يوم ذا حنا كحجين كيسة سعيد عبد الله الدني يوم ذا حنا كحجين كيسة قاه لكلا أنا أحمد كلاش ما كان واحد لنا إن شاء الله هدي له هذا بلاقات كناقبتين إن ناقبتان العسيا محمد ماذا وينه وان طرني سعيد عبد الله الدني وياه فرحاد وياهنا واحد رصاص تورندي تاجر أنا تاجرني سعيد عبد الله الدني وأنا مدحونا هيك وياه ما شاء الله حلك الله كلقبته كقول إيشو أنا الحين أنا وانجلي رابش ياسين محمد واحد هلك واحد بليين يا مدن مدحونا سعيد عبد الله الدني واحد لي يا همبليو مدن مدحونا شن ترى سنة وصوص وتوحر من أسبد المغلا أول هارت واحد كسلام يا دمان شعوينها رير بنتلان waxaan leenahay deemaanta madaxweynihii inkasta oo aad la isugu raftay la isku daalay een maanta deem madaxweyne bay leedahay Puntland oo u soo baxay laakiin hadda waxaan taageersanahay deem madaxweynihii haba soo baxaan u taageersanahay anagu kulli mid kaliya kuma go'aneen xaajadu waana wa hambalyeynayna waana soo dhaweynayna dani maxamed xirsi jabra raadiyaha televisionka dawladda Puntland magaalada boosaaso gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Zambia mudane Maxamuud Maxamed Hiiraan oo kuma taliya shacabka ku nool wadanka Zambia ee Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub iyo ku xigeenkiisa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia waxaan u hambalyeynayaa ummada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan shacabka reer Puntland madaxweynaha cusub iyo dawladda cusub ay doorteen oo ugu horeeyo madaxweynaha xilka loo dhaariyay mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxaan leeyahay hambalyo waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay u fududeeyo xilka loo doortay dadankana uu u horseedo barwaaqo iyo baraare uu noqdona kii muxuu ahaytay dhibaatooyinka laga soo sheegayo Puntland inuu muxuu ahaayto u noqdo fure oo xaliya runtii waa u duceynaynaa waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo xilkaas loo doortay madaxweynaha cusub iyo tiimkiisa waxaan kala rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto dhamaan intii ka soo shaqeysay inay doorashadan sidii quruxda badnayd oo aan u daawaneynay u dhacday adduunka oo dhan ay hambalyeeyeen runtii inaan niraano جزاكم الله خيرا شغفي عن بعض قبتين ووجوه الرئيو مدحوين عبد الولي محمد علي قاسم مدحوينه هراء بنتلان يدمان انتي كسر شقيسي وجودي قدور الشهد الافتقادو اي تاريخي هيد قابكي قروح لبضنيد اسؤدا دهين ايان دور الشهد حفلت سيهر سرع اللوسو اقاسمي لغو سو دويني مدحوينها عصوب يكو حيقين كيسا يا لغو قبتي دقمدا بورتلي قبل كنوغال faafaynta warkaasi waxa ino soo diray Guuleed Saachin waa hol kuwayn hotel xarameen Puntland waxa ka dhacday munaasabad lagu taageerayo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Hiidane iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Crash waxa munaasabada ka soo qayb galay nabadoono isimo ganacsato aqoonyahanno iyo afarta xaafadood ee degmada Puntland ugu horeen iyo halkan waxa ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo nabadoonada degmada Burjile ayagoona soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee dawladda Puntland isla markaana sheegay inay ka rajaynayaan inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa xafladan sidii horeba loo sheegay waxay ku xusan tahay
udabaaldegid soo dhaweyn rayrayn madaxweynaha cusub oo maamul goboleedka Puntland shalay loo doortay inuu shan sano soo wado haddii rabiidmo Ciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha waxaan leenahay soo dhawow soo dhawow soo dhawow kaan uga hambalyeynaynaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxaan uga hambalyeynaynaa ku bogaadinaynaa ugu ducaynaynaa shanta sano ee soo socota ee Ilaahay uu ku guuleeyay inuu Puntland ma si xaflad leh oo wanaag badan baa lagugu soo dhaweeyey kalsoonida shalay lagugu soo dhaweeyey baa ina maanta reer Puntland kugu qabaan sida cad waxa weeye reer Puntland ay ku ogol yihiin waxaad ka ballan qaadin waa kaas weeyaan wixii baahiyaha ahaa oo la qabay Puntland baahiyaheeda banaanka markaa joogtay intaana madaxda qanqan wax badan baa ku muuqday madaxweyne waxaan leeyahay wixii ku muuqday markaad gashidna insha Allah waa ku muuqdeen lee bogaadin isoo dhowin baa uga jeedinaynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani hadii aan ahay haweenweynaha iyo aqoonyahanka degmada Puntland doorka haweenka en sida wada ognahay ba xeen 66 ka xildhibaan ee laga soo doortay Puntland waxa ku jirtay hal haween oo kaliya taa marka insha Allah xukuumadda soo socota waxaan ku bogaadinaynaa en madaxweynuhu soo dhisayo in laga soo dhiso dhowr doorka haweenka ay haweenku ay ku yeeshaan kaalin mug leh idinkan kala guuxin Soomaaliyeey gurmeela garweynaa qaato gash walba dalal oo xeelalaan gooyin iyo beeraha wa garaac oo gurku gaaro gurigeena dib u amira aqoonyahan cabdifataax ka masguureeya iyo jaamac cashkir gudoomiyaha dhalinyarada islqaamayaasha guusha soo raaca iyo weliba gudoomiyaha guddiga qabanqaabada faarax xasan salaad ayaa dardaarano iyo duco u soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan farxadda la qaybsado oo la qaato degmadeydii iyo bulshadeydii oo aad iyo aad maanta ugu faraxsan madaxweynahooda iyo isbeddelkii ay dadku sugayeen oo dhacay maadaama Puntland ay ka dhicay waxa kale oo fursada madaxweynaha laga sugayay ka mid tahay waxa weeye nidaamka axsaabta badan oo dadka reer Puntland aad iyo aad ay u sugayaan runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee agaasiman ee lagu soo dhaweynayo looguna hambalyeynayo madaxweynaha dowladda Puntland shanta sano ee soo socota mudane Saciid Cabdullaahi Dani ilaahay maadii weeye dowladda Puntland 20 sano ay jirtaa 20-kan sano ay jirtana nabadda iyo barwaaqada iyo diinay ku rabisaylka dowladeed waxaa laga arkay doorashadii shalay ka dhacday hoolka baarlamaanka ee xarunta caasimadda dowladda Puntland ee Galwe muhiimadeedu iyo ajandadeedu waxa weeye u dabaaldegid taageerid muujin farxadeed madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani inaanu dhaano madaxweyne reer Puntland waa garbahaaga wuxu garab taagan yihiin shalay markaad loobinka iyo tartanka iyo electionka ku jirtay waxay ahaayeen bulshada ugu mug weyn ee runtii la dhacsanayd rabtay fikradaada iyo aragtidaada aaminsanna inaad ahayd ama aad tahay qofka Puntland ku ah ku haboon runtii Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidayadii iyo fikradayadii Ilaahay uu guuleysiiyey guuleed saacad jaamac warbaahinta dowladda Puntland Puntland wali waxaanu ku jirnaa wararkii soo dhaweynta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo degmada Jirriibanna waxaa ka dhacay munaasabado lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa faafaynta warkaas waxaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo Burhaan Maxamed Cabdi xariir lagu daahayo diinta lagu galbiyay ayaan daniyo adiga kula haydiya degmada Jirriibanna iyo gobolka Mudug dadweynaha ku dhaqan ayaa si weyn u soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee Puntland ee baarlamaanka Puntland doortay Saciid Cabdullaahi Dani dadweynaha ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in madaxweynuhu uu soo dhisi doono golo xukuumadeed oo tayo leh isla markaana karti iyo hufnaan leh waxaa dadweynaha degmada Jirriibanna ay aragtidoodii ka mid ahayd midkaan ku danaagsanna allaha nooga dhigo
dani waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo xilka aad qabatay ilaahay ha kugu asturo ilaahay saasaan ka rajaynayaa intii madaxweynihii hore qabtay ama ballan qaaday oo naga maqnaana ilaahay waxaanu ka barinay inaanan madaxweynihii kala tabin baan ilaahay ka barinay ee mid noo buuxiya ama nooga badiya baan ilaahay ka barinay inuu noo noqdo taageero buuxnaan siinaynaa haddaan nahay gabdhaha reer jariiban anoo magacoodii iyo afkoodii ku hadlaya ayaanu taageeray guul baan leenahay garabkaaga allaha galo waxaan leeyahay madaxweyne siciid noqo kii deegaanadiisa iyo gobolladiisa puntland waxqabadkooda kor u soo qaada noqo baan leeyahay waxaan leeyahay oo kula dardaarmayaa madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne dhexdhexaad ah intaa markaan ka gudbo waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheenii hore oo tegay mudane gaas waxaan leeyahay horta madaxweynaha gaas waa madaxweynihii ugu horreeyey oo annaga waxqabadkiisu aad noo taabto oo na soo gaara oo haddaan nahay dadka gaari waa degan iyo wadaagsin wixii xaggaa ka amacan mudane madaxweyne ku soo dhawow jariiban oo ku hambalyeynaysa madaxnimada aad qaadatay madaxda aad maanta noqotay annaguna gacan baan ku siinaynaa waxaanu kaloo muxunaha taxaabakaar ku rajaynaynaa inaanu muxunaha taxaaweye jariiban lama gaari waa baa la oran jiray aysan noqon maanta lama gaari waa oo aanu degda kuu aragno oo aanu aragtidaadaan u bognaa inaad noo timaadid inaad waddankayga soo booqatid inaanu ku aragno waxqabadkaaga waxtarkaaga waanu ku soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol baan ku hambalyeynaynaa mudane madaxweyne noo imow boqolkiiba boqol waxaan hambalyeynaynaa dowladda cusub soo dhowaada ma dowladda yadi baa tihiin soomaaliya oo dhan baad u tihiin madax puntland baa u tihiin annaga reer jariiban aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa madaxweynaha waxaan kula dardaarmaynaa madaxweyne dowladdii hore ee wixii qabyada ka ahaa oo qabyo badan baa jariiban taalla oo puntland taalla qabyadaa jariiban taalla oo puntland taalla oo meel walbaba taalla haddee adaa lagaa sugayaa haddee allan dhammaystirkeeda waxaa noo muuqanaya isbeddel waxaa muuqanayaa baraare iyo nabad iyo horumar burwaaqaa muuqatay farxaddayna caadi ma ahan heerka la joogo madaxweynaha waan u ducaynaynaa waqtiga waxaan joognaa maanta waqti in looxuu baahan yahay in loo duceeyo mucaarad uma baahna madaxdii hore xilka wareejinaysana iyana waxaa leenahay allaha in nabad yeelo waxbaa qabateen laakiin madaxweynaha cusub waxaan kula dadaarmaynaa amni iyo horumarka iyo horumarka puntland ka socda inuu sii laba jabaaro waa nin horey loo yaqaanay loo soo tijaabiyey oo dowladda federaalka iyo meelo badan kasoo shaqeeyey degmada jariiban shirkan dadka soo abaabulayna waa salaamahayaa dadkii iga horreeyey baa wixii looran lahaa yidhi wixii duco ahaa iyo wixii ballan ahaa iyo wixii looran lahaa waanu nidhi in dadka tirii baan isku dannahay iyo isku wad cabdullaahi dani ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahayd waxaa laigula dagaalayaa degada garaacda ka soo horjeedaa laakiin waxaan ballan qaadayaa degada garaacda inaa hirgeliyo ilaahay baan u baryaynaa fikirkaas iyo taladaas ilaahay inuu ku dugo wax badan akhiiran ka rajaynaynaa shacweynaha reer jariiban ilaa reer garaacad ilaa gobolka mudug oo dhan taageerada ay maanta soo bixiyeen waxqabadka koowaad ay ka codsadeen madaxweynaha waa degada garaacad waxaan rajaynaynaa degada garaacad inuu noo hirgelin doono oo wax fiicanna ka qaban doono waxaa kaloo rajaynaynaa socdaalkiisa koowaad maadaama aynu nahay dadkii ugu horreeya xafladaha dhigaa ee usoo bannaanbaxay oo taageeray inuu noqon doono meelaha koowaad oo bartilmaameedka uu socodka ugu soo bixi doono burhaan maxamed cabdi puntland tv gaalkacyo dadweynaha ku dhaqan magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ee puntland ayaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha la doortay ee puntland siciid cabdulaahi deni madaxweynaha magaalada gaalkacyo ayaa waxaa maanta tv-ga puntland iyagoo la hadlaya ay si weyn usoo dhaweeyeen madaxweynaha cusub waxayna sheegeen in loo baahan yahay midnimo iyo wadajir in lagula shaqeeyo madaxweynaha cusub iyo xukuumadda u dhisayo qaar ka mid a dadweynaha magaalada gaalkacyo oo tv-ga puntland la hadlay ayaa waxaa aragtidooda ka mid ahayd doorashadii shalay horta inkastoo aan anagu mushraxiin kala wadayn dhallinyarada haddaan nahay haddana maasha allah si fiican bay doorashada u dhacday oo amniga oo wanaagsan dalkayaga iyo dalkayaga dadkayagana waa jecelnahay ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne sida aan ka rabnay noo noqdo guud ahaan dadka oo dhan puntland iyo guud ahaan soomaaliya inuu noo noqdo ilaahay idinkii saasaan ka baryaynaa waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay puntland ilaahay kii kheyr qaba ee ummaddiisa iyo dalkiisaba anfaca allaha ka dhigo iyo soomaaliyaba allaha ka dhigo waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha si fiican baan u soo dhaweynayaa maasha allah maasha allah waxaan u arkaa doorashadii si fiican bay u dhacday oo nabadgelye ah maasha allah allah ku guuleeyay isagana ninkii
أنفعت ذلك يددك سبا الله كنده مدحوين عشان الدور سيد عبد الله الدني يكو حقين كيسا كراش لوضا وواهم بليانينا سودة وواهدا سمال وضع ترى هذا قرير لوان ينكا موضا قسليسو تضني لوام شرح با ترتمي سي لوضا وضع كسو بحي وانوهم بليانينا إن شاء الله شعبك مقالا قال كعدادان نهينا وان سودة وويننا وان لشقيننا إن شاء الله بإذن الله الكريم سيدي كوي هرانو لشقين جرني waxaan leenahay shacabka Puntland hormarkeenii iyo minnimadeenii ka sii wada shaqeeya insha Allah waan soo dhaweynaa madaxweynaha cusub aan mahadsantahay madaxweynaha cusub horta waan hambalyeynayna musharaxiintii oo ka u la tartamaysana waxaan leenahay hadii leen ka guuleystay de idina waad guuleysateen hadii mid ka mid ah soo baxay idina waad guuleysateen aan iyad jabineyna ama doorashada dambe aan dooran doonaa madaxweynaha si wanaagsan waa la shaqeynaynaa insha Allah waxba ilaa in la isdhaliyo madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka ma fiicna in de labadiinaba guul baanu leenahay madaxweynaha ayuu horan waa sameeyay sagootiyana maadaama uu yahay Soomaaliyeed in kastoo xogaa aan la leenahay haddana hadduu xilka ka digay oo si qorafay wali xilka wareejiyay wax la loo soo jeedin min madaxweynaha cusub waxa leenahay madaxweynaha Puntland meesha ay maraso waxaad ka sii waraaji waxaad ka sii wasaa madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani marka madaxweynaha waa soo dhaweynaa insha Allah Soomaalidu yaani ninka neef ka dhaliilo ma fiicna waxa fiican inuu markii wax qabad ka salaad kala dhaliilo marka waxa leena insha Allah ka hor dhicmayna way sugeynaa inuu wax fiican qabto hambaliyo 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 waxaan u hambaliyeynaya madaxweynaha cusub ee Puntland waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ki dadkiisa iyo dalkiisa baan faca insha Allah waanu la shaqeynaynaa hadaanu nahay shacabka reer Puntland madaxweynaha la doortay waxaan leeyahay hambaliyo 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 hambaliye kadib waxa uu yaala oo aanu ka sugeynaa anaga shacabka sixir bararka iyo dhaqaale xumada jira inuu wax ka qabto madaxweynaha cusub waxaan u aragnaa waa u hambaliyeynaa boqolkiiba boqol baan u hambaliyeynaa haddana ciidanka booliska oo gobolka mudug waa u hambaliyeynaa waa soo dhaweynaynaa waana la shaqeynaynaa midkii dadka iyo dalkiisa anfici lahaa inuu yahayna waa u aragnaa waana ugu ducaynaynaa anigu aatan xigeenka qaybta booliska gobolka mudug عشان الله الحمد محمد علي عوارة وحان حنبليو بوغادين وكل إيلاد أدرا حيا مدحوينها عصب سعيد عبد الله الدني وعن آل أو كرسون هاي أنا أقوها ذي مقع قيبة بوليس وقبل كمدو يعني مدى بوليس كي قبل كمدو كهول قلا وحان أدرا يا حنبليو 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 وين أنا كورا شوين ينو يهي نكي وغباهنا بان محمد عدي بنتلان تي في قالتعي gabagabadii wararka ayaanu ku sii dhownahay ee haatan ah wararkii caalamka dibadbaxyo lagu taageeray madaxweynaha Suudaan Umar al-Bashir ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Khartoum dibadbaxaan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal qof waxa soo qaban qaabiyay xisbiga ka taliya dalkaas telefishinka dawladda dalka Suudaan ayaa baahiyay sawirro dibadbaxyada ka dhacay fagaaraha Green Square dadku waxay siteen calanka Suudaan si ay u muujiyaan midnimo dhanka kale dibadbaxyo kale oo looga soo horjeeday dawladda dalka Suudaan ayaa isla maanta ka dhacay agagaarka baarlamaanka dalkaas muddooyinkii dambe dalka Suudaan waxaa ka socday barnaamijyo ay wadeen shacabka dalkaas ay ku dalbanayeen inuu xilka ka dago madaxweyne Umar Xasan al-Bashir oo maxkamad caalamiga ah ay ku eedeysay inuu dambiyo dagaal iyo kuwa ka dhanaa xuquuqda aadanaha uu ka geystay gobolka Darfur waxaynu soo gaarnay gabagabadii warka intayna warka ka bixin hadaan dib idin xasuusiyo qodobada ugu door korona waxa kamida madaxweynaha cusub ee dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo kulan looga hadlay amaanka deegaanada Puntland la qaatay taliyaasha ciidamada dhanka kale madaxweynaha cusub ayaa booqday xarunta looga arrimiyo talada Puntland ee Garoow qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland waxaa lagu qabtay munaasabado lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku xigeenka loo doortay Puntland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dibadbaxyo lagu taageerayay Umar al-Bashir oo ka dhacay magaalada Khartoum ee dalka Suudaan. Guud ahaan warkii dunida aad kala socoteen Puntland TV intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdullaahi Cabdi Daahir intaynu warkan warka xiga ku kulmisana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.